jaamacadda New Generation University College Gabeelay campus oo ka mid ah jaamacad ka howlgasha magaalada madaxda gobolka Gabeelay waana jaamacad ay inta badan ka soo baxaan arday ku sidkan aqlay ku suntan aqoon kuna sargoon aqoon heerkoodu sareeyo waa hubanna tacabkaaga ku taabagali doonto hadba maamulka New Generation ee magaalada Gabeelay iyo xarunta gobolka Gabeelay ayaa garoonka Power League ee magaaladaasi tartan ciyaareed ugu qabtay ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda New Generation si ay ugu dhiirigeliyaan ardayda wax ka barata jaamacaddaasi waana sumada jaamacadda New Generation inay inta badan daneyso daryeelka dhiirigelinta dhalinyarada si ay u jeexdo jiha ay macquul tahay in laga gudbi karo caqabadaha badi soo noqnoqday ee ragaadiya dhalinta dalka waana tallaabo ku dayasho mudan waxaana furitaanka koobkani ka warbixiyey Cabdisalaam Nuur Jaamac oo ah admin aan faanaaska jaamacadda New Generation College ee magaalada Gabeelay iyo sidoo kale Cabdirus Maxamed Jaamac oo ah dhinka jaamacaddaasi oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa la dardaarmay dhalinyarada waxaana hadaladoodii ka mid ahaa wax maanta sharaf iyo karaamo iyo maamuus noo in jaamacadda New Generation ay halkan ka furto koob ay tartan ciyaareed ay kasoo qayb geliyeen lix kooxood soo koobkani lixda kooxood u dhexeeya yihiin lix kooxood ka tirsan isla jaamacadda New Generation iyagoo lix fakulti kala ah waxa runtii adagkaaga dareemaysaa sida jaamacadda New Generation ugu dhiirran tahay inay dhalinyarteeda dhiirigeliso iyadoo maanta inta jaamacado kan magaalada ka jira ay kaga duwan tahay wareegeena u qabato iyadoo nala soo xidhiidhaa tarnaa maamulkii ee garoonka Power League Power League Stadium waxaa maanta u nimiday oo wareegii jaamacadda New Generation ee magaalada Gabeelay wareegan ujeedadiisu waxa weeye in la istixgeliyo ardayda la isfaro la walaaleeyo maadaama semestrka ugu horreeya tahay jaamacadduna bilow tahay Gabeelay inaan ujeedadii koobaaday ahayd in la istixgeliyo departmentska isbartaan la walaaleeyo departmentska kala duwan iyo waxaa kala duwan jaamacaddu ku qaban tahay sidoo kalena ardayda lagu dhiirigeliyo bal extracurricular activities oo jaamacadda wax ka baxsan activities jaamacadda ka baxsan oo classeska aan ahayn ardayda lagu kulmiyo lagu walaaleeyo la isku la baro ardayda iyo jaamacadda iyo dadka reer Gabeelayna la baro kulii wareegii ugu horreeyay weeyaan wareegii kale insha allahu tacaala oo kan departmentiska ardayda iyo ku kaloo magaaladaba insha allahu waan qaban doonaa marka jaamacadda iyo magaalada oo isbarno ardaydii departmentiska kala duwanaa isbarno ayuu baa ujeedada oo laga walaaleeyo ardayda waxa weeye bal kubaddu kale waxay daawo u tahay balwado badan oo bulshadeena mataqaana hagadaamayey waxyaabahaas mataqaana ayaynu qorshuhu yahay inaynu mataqaana tirid garayno oo ka hortagno tana waxay ka mid tahay sidoo Cabdisalaam sheegayay barnaamijyada mataqaana jaamacadda u meel yaalla ee wax kaga qabanayso arrimaha bulshada ee faraha badan leh kubaddu wareegi mataqaana inkastoo soo socdo insha allah aanu qaban doono wareegyo fara badan oo kale oo bulshada ugu talagalnay si guud tan inta badan kan isugu wuxuu ku kooban yahay kuliyadaha jaamacadda oo nagu talagalay dabcan inay isbartaan oo mataqaana integration u yimaado iyaga iyo bulshadii kale oo jaamacadduna ay mataqaana is muuqato uga muuqato magaalada Gabeelay waxaa intaa dheer oonu samayn doonaa mataqaana haddii la yidhaahdo tartanno kale oo kubadeed iyo barnaamijyo kale oo iyaguna extracurricular ah oo mataqaana wax ku ool ah oo qayb ka noqon doona baahida bulshada oo mataqaana nubays iyo asaas uga dhigi doona haddii la yidhaahdo adeegidan u adeegi doona bulshada reer Gabeelay waxa ka mid ah oon jecelay in fursadana kaga faa'iidaysto jaamacaddu waxaan aynu dhawaan bilowday oo haddii la yidhaahdo bishan labaad bilowgee in si fiican noogu bilaabi doona barnaamijyo waxbarasho oo gaagaaban courses gaagaaban iyo diplomas aan ugu talagalay inaan mustaasoo kale u aragnay markaan assessment sameynay inay jirto baahi badan ka jirto arrimaha short courses-ka iyo diplomas-ka iyo wixii kale dheeraada insha allah aan keeni doonaba laakiin iminka waxaan mataqaana bulshada reer Gabeelay iyo inta waxbarashada jecel iyo baahiyinta mataqaana magaalada ku dhaqan aan u sheegi doonaa anigu jaaniska mar labaad kaga faa'iideysanaya haddii la yidhaahdo inaan fursada ka faa'iideystaan oo mataqaana wixii macluumaad ay jaamacadda ugu yimaadaan ay kala doortaan kuliyadaha ismuuqaan bixinayno oo ay ka faa'iideystaan haddii la yidhaahdo saas ku ognahay tartankii kubadda ee sports mataqaana jaamacadda New Generation University fariicada magaalada Gabeelayna sidaas ugu noogu furay salaam si kastaba ha ahaatee dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabeelay iyo xarunta gobolka Gabeelay ayaa soo dhaweeyay talaabadan ay maanta jaamacadda New Generation qaaday waayana haaji warbaahinta qaranka magaalada Gabeelay ee xarunta gobolka Gabeelay